يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الأخيار الأماجد وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم النفس بتقوى الله تعالى. عباد الله، والليال waxaynu baraarujinaynaa khudbadeena kaga hadlaynaa أثر المعاصي في حياة العباد والبلاد وفي حياة الفرد والجماعة. raadka iyo musiibada macsiyada iyo dambigu ku leeyahay qofka iyo ummadaba ama dalka iyo dadkaba. ayaamahan u dambeeyay waxa aad loo celcelinayaa oo warbaahinta inagu wareeriyay inuu gaaladii waalay oo nafta u keenay virus yar oo ilma qabataya oo la yiraahdo corona, oo ka soo bilaabmay nimanka mulxidiinta ah ee aan ilaahay rumaysnayn subxaanahu wa tacaala China. viruska yar ee ilaahay iyaga uu ku salliday waxaynu odhan karaynaa waa abaalmarin ilaahay uu ku abaalmariyay subxaanahu wa tacaala. gaalnimada ay sameeyeen aanay ilaahayba rumaysnayn iyo iyagoo cadaabay oo ciqaabay ummadda kooban ee muslimka ku dhex nool. caalamka meelaha ugu dhib badan ee muslimka lagu dhibaateeyo ayay China ku jirtaa. nimanka ilaa xorriyad baanu ka hadalnaa iyo dimuqraadiyadda gaaladuna reer galbeedkuna way barakeeyaan. wax ka hadlaya arki maysid. xijaabka lagu haystaa, salaada lagu haystaa, inay jinsiyad yeeshaan baa lagu haystaa, dalkaba ka mid noqdaan, wax diina inay yeeshaan. xeriyay ku xaraysan, ummado dhan baa xeriya ku xaraysan oo maxaabiis muslimnimada ay leeyihiin daraaddeed. jawaabtii maxay noqotay? inuu iyagiina ilaahay xero ku xareeyey. xeradii ay muslimka ku xareeyeen jawaabteedii waxay noqotay iyagii baa ilaahay xero ku xareeyey. si dhaqsa aynu arkaynaba, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. ilaahay colkiisa isagun baa yaqaana. kullu haadihi almawjuudaati junuudun lahu. waxalla waxaan caalamka ka jiraa waa colkii ilaahay. qoladu dooruu ilaahay soo istaaraya, mid la arkaya mid aan la arkaynba. waxaa maalin dhoweydoon dheerayn intaanu cudurkaasi bilaabmin uu ku faanayay ninka China ka madaxi awoodda uu leeyahay. awoodda China adduunkan cidi isma hortaagi karta weligoodba ha wadaan. ta dhaqaale weliba dhaqaalaha ayaa weliba sii calaamadinaya annaga hagayna buuri adduunyada. haddana waxaa dhacday in loogu yaro gabaday dhaqaalihiisii oo dabeedna la sii buunbuuniyey bahalkan. arrin dhaweyd taqriir uu soo saaray qaybta dawaariga ama emergency-ga nin dictor ah oo jooga Sacuudiga oo muslim ah, Aramco meeshan la yiraahdo shidaalka Sacuudiga, buunbuunis baa ku jira bulbaalka. China laga faa'iideysanaya way macnaheedu. oo qaar badan oo ka dil badnaa ka dhimasho badnaa baa jiray. 10% ama 10% meelahaas ku dhinta baa la yiri. laakiin haddana waa laga sii faa'iideysanaya ila gaaladu yana way sayaanay. taasina waa arrin saddexaad. gaalnimadiisa muslimku dhibay, kibirkiyo xoog uu sheegtay. in yar baa lagu kala yaacay oo dadkii joogayba waynaga safri la dadkeeniina way soo bixi laayeen kuwii halkana safarkii waa laga hakaray. jawaabaha ilaahay uu bixinaya subxaanahu wa tacaala dhaqsaha ayaynu arkaynaa ee uu jawaabaya kuwa cadowga ah. waxa quraanka iyo xadiidkuba ayna barayaan markasta oo dadku dambiga ay badsadaan in ciqaabta alla badanayso. dambiga noocyadiisa kala duwan mid waliba jawaab uu leeyahay. maxaad ilaahay kula yaabaysaad kaga hor iman kartaa? waxaynu ogsoonahay dadka madaxda maamula cidda ka tala qaadata ee u jajaban ee u heelan
mansab iyo maalba way huraan midkaasi waa inaga bayna waa taageerayaasheen kursigana hala siiyo lacagtana hala siiyo hala ixtiraam ay yiraahdaan waa doon yaroo indhala mid oo amaanahaya ayaa sidaa u dhaqmaya maxaad u maraysay ilaahay weynaa iska keen lahaa subxaanahu wa tacaala walilaahi almathalu laclaa ilaahay baa tilmaanta u weyne u wanaagsan leh addoonku abuuray ee u arsaaqay ee imkaaniyaad iyo arrimo wanaagsan uu isugu hagaajiyey oo edabdaradan kala hor yimid yidhi maba jirtidba mana awoodid imanaad siinin oo nicmadii ilaahay diiday oo dafiray oo ilaahay subxaanahu wa tacaala kala hor yimid dhoola tuso maxaad u malaynaysaa in markaa waxyaabo badan adduunka lagu tuso wuu istaahilaa iyadoo weliba ilaahay naxariistiisa ballaadhan ee uu doonayo inuu fursad siiyo uu markaa si uu usoo noqdo walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun cadaabka weyne aakhire intaan la gaadhin buu ilaahay yidhi kuwa yaryar baan ku dayayaa dadkan adduunyada ku nool weliba si aan u halaaga mahay waa si ay u soo noqdaan buu ilaahay idan markaa waxa aynu arkayna ku dhacayaa waa dubay karbaash ilaahay uu ku dhufanayo gaalka kibray karbaash wey nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu sheegay xadiid saxiixa oo asxaabtu ay nooga soo warinayaan ridwaanullaahi calayhim waxa cudurradan adduunyada dhacaya inay yihiin ciqaab ilaahay oo caasinimada kaga jawaabaya dadku ay caasi noqdeen wuxuu nabigu yihi yaa macshara almuhaajiriin khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhun asxaabtii muhaajiriintaabuu ku halqabsaday oo nebigu waxau yihi 5 arrimood marka la idinku sallido ilaahay baaban ka magan galay inuu idinku sallidee waxa ay noqonayaan jawaabahoodu sida soo socda ta u horeysa waxa la yidhaahdo faaxishadu qolo kuma dhex faafto oo ma muujistaan ilaa fashaa fiihim adaacuuna walawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madaw faaxishadu waa sinada iyo dadkoo iswaxeeya iyagoon wax meheraba isu haynin oo taasina ay iskaba badbadato oo meelaha ka bidhaamayso laga arkayo oy dadkiiba ka xishoon waayeen hadday taasi dhacdo cudurruun baa ilaahay uu ku sallidaa uu ka mid yahay daacuunku iyo cudurro la garanba waayaba oo aslaaftoodii ama ummadahoodii hore aanay lahayn bal inta cuduree imika sinadii ka dhalatee sinadii markii gaaladu ay xayeysiiyeen cudurkii innagana wayna soo gaadhay markaasaa daayartii qaar waxay gaadheen inay idhaahdaan wiilashiiyo gabdhaha markuu inanta muslaxanayo waynu iska wadi haddaad uur yeelato anaaba kugu qaadan oo dee odayaashii umaan soo diri doonaayo ku qaatunbaa la odhan uurkan inantan uuraysee waa dhaqankeenii soo maaha xumaa waxaad arkaysaa mararka qaarkood magaalada hareeraheedoo tagaasi yaryar baa wada taagan waa meel cidlo ah wiil iyo gabadh baa ka soo boodaya haddii la isdul taago markaa cudurrada aidhisku uu ka mid yahaan hore u jirin abaalmarin weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka edabta daran uu ku abaalmarinaya siduu rasuulku caddaynayo xigmaawii ilaahay inoo soo diray arrinta labaad walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisidiin wa shiddati lma'uuna wa jawri sultaani calayhim dadku hadday khalkhal ku sameeyaan dhaqaalaha oo tujaartu ay noqdaan qaar bila ammaano ah oo toodu unay u daran tahay oon tu ummadeen eegaynin oo shayga tiradiisa iyo tayadiisa ay qaldaan dawada cunnada shidaalka dharka wax walba tiradiisa iyo tayadiisa ayay khalkhal ku sameeyeen ilaahay wuxuu ku sallidaa abaara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam iyo duruuf adag iyo dad madaxa oo jaa'iriinahoo xaq dabooloo xaq darro ku wada oo midiba uu ka daran yahay ka kale waar kii horaaba dhaamay kan bal aan ku celina doorashada bal inaynu ka soo rayno way ka sii dartay waa ilaahay baa daba socda dadka subxaanahu wa tacaala ilaa alla wuxu uhi ina rabbaka labilmirsaad ilaahay dadka dhabagal buu ugu jiraa iyagu iskama arkayaane isagu uu eegayaa kuurku ugu jiraa isagaa raadinayo daba socda marka dadkan ay la yaabsan yihiin ee dubbaha un la dhacaya dhibka ku ah ee u talinaya
وشار يجا الله طلي يا وحي كسبدين أرنت الصدحات وحوية هديس كذا بحين وياه منع القطر من السماء إلى هين الروب كيسو كهكيا أو كتشوتشيا دي أنا حولها ما يردو تشرين دي أن دب لهينا لو ما بشوين بالنبي صلى الله عليه وسلم أرنت أفراد وحوية ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعد ما في أيديهم هدي أي دد كاسب بلنك إلهي رسولك الجبيان وينقضان وعلى اللقبيال كي مدحدي بين بوشيغيا كي تاجر كي بين بوشيغيا كو كاستو بلشدا كميدي شرعيga ilaahay iyo wixii ballan laga qaaday ma fulinayo iyanaysu ma fulinayo ilaahayna uma fulinayo rasuulkana uma fulinayo ballan la'aan dadku meel lagu soo hagaaga male arintaasi hadii ay dhacdana cadawba ilaahay ku saliidaa buu nabigu sallallahu alayhi wasallam kafara maroojiya waxana ilaahay rasuulka u seegeen ayuu ista kafara maroojinaya أرنت الشناد وحوي وما لم تحكم أئمة بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم أدي كتابك إلهي كل رقم وآيان يا وحيك إلهي وسودتشي أو اختيار كودا يكون قادم وآيان إلهي وحونو كص اللي ضاع عقوبة وقرقا نحذو ذوس كص اللي ضاع قبائل كيبا استيليا كوحيبا استيليا دولة دي رياها حد كلها شار كيبا استيليا الشخصيات كي صاحبة دي dad wada kala nooc ah oo madaxa isla dhacaya oo isba afgaran la ayuu waxay isku dilayaan la garan waayay ayaa meesha ka soo baxaysa laakiin nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam kitaabka ilaahay baa midaynta iyo naxariista iyo tawfiiqda iyo qalbi isu yimaada uu ku jiraa waxyigu ku jiraa li shariicati samaaha shariicadu waxay leedahay macaan iyo waafajin leh iyo ilaahay isku soo dhaweeyo dadka marka laga amar qaato isaguna ummadu isku ururiyaa marka dadkan kala firdhaa faraaraha lana sababta saa ugu caan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidku waa saxiix ibn maajah baa wariyay rahimahullah idan marka arinta waxaynu ka arkaynaa inay waaqiceen aad uga muuqanayso mid shisheeyada intaynaan u gudbin sixida la saxana waxaynu ku heli karaynaa barwaaqada iyo badhaadhaha uu nabi maxamed sheegay sallallahu alayhi wasallam waxa isweydiin le dhibaatooyinkan adduunka ka dhacaya cudurradan iyo duruufahan iyo waxa faraha badani de gaalun kuma dhacaan caasiyo kaliya kuma dhacaan laakiin dad badan oo wanaagsan bay ku dhacaan oo awliya ah oo saalixiin ah oo maati ah oo dambiba galin oo maxaa iyagana xagee laga raacay iyana xagee ka qodax qaateen xagee laga helay waxa jirta bani aadamka waxa ku dhaca adduunyada waa laba qaybood qayb waa cuqubo waa qofka caasiga cuqubo la marinayo qaybina waa ibtilaa imtixaan weey ilaahay adoomaha imtixaanayo dadka wanaagsan dhibka ku dhaca iyaga dambigana ilaahay uu kaga ridaa wixii ku haray darajana ilaahay ugu dalaca marka dadka xumi wixii ay sameeyeen hadii duul ka soo gaaro ama iyagaba musiibadii wada gaadho ilaahay baa ku darajaynaya xadiis saxiixa oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam bukhari iyo muslim ku sugan waxa warinaysa xaaskiisii zaynab bint jahsh ayaa nabigu wuxuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam aakhiru samaanka ummadan oo iska soconaysa in dhulka lala goynayo su'aal ba weydiisay saxaabiyadii waxay tiri yaa rasuulallahi anhulaku aw anahliku wa fiina salihun وميانو هلاك سمينا إيادو داد كي وناك سنابا نقول جراه داد بدنو في عن الأمد مر والبا حبان اسكو مرة عضو رسولك وحي صلى الله عليه وسلم نعم إذا كثر الخبث ها والله اسكين راعينا يا مركز داد حنك أوبطه خبث كاسي هدي داد لقو معنى يوي لأن خبيث كوحا حنا والا إلى عمل كحن داد كحنا والا إلى هدي داد كحمي بطه أما حمانتو ما أي بدطه إنت كلنا امتحان بقى الله قد ياو والله يسوى الراعينيا واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة اسكا إلى لي أبو لهاي البلايو هو السمايو قرآن كو إغاني وحين أكسونها وحي قلنا بريا تاتا كسوهر جيدا إنو طاعة إلهي بضينو ودينت إلهي إنو هلنا وإلهي إنو كامر قادنا إنو وناق الدنيا وناق آخر بكو هلين وأن لو استقاموا على طريقة لأسقيناهم ماء غدقا dadku haday tubta fiican ku toosnaan lahaayeen raxmaadku kama kala go'een baa ilaahay walaw anna ahla alqura aamanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard
ciri iyo dhulba barakooyinka iyo khayrka ayaa isqabsan lahaa hadday wanaagga ilaahay ka guddooman lahaayeen subxaanahu watacaala una mahadnaqi lahaayeen oo nicmadiisa ay badin lahaayeen xalku waxa weeye walaalayaal waa arkaynaa inaynu dee ilaahay iska dhaadhicin aynu isu ammaano maahee xaqiiqada qof waliba naftiisa haddaanu been sheegayn ama mujtamaceenna waynu arkaynaa waxaa dhiba jira xalku waxa weye ina ilaahay toobad keeno subxaana wa tacaala ilaahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi tawbatan nasuuxa ummadda iimaan kalea ilaahay u yeedho wuxuu leeyahy iimaanba a iska lahaateen oo ashahaadatenbe haddana dembigii waa badan yahay ilaahay u toobad keena toobadana shardi baa ku xidhane toobad nasuuxa oo wanaagsan oo saafiya casaa rabbukum an yukafira cankum sayi-aatikum ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay dembigiinna markaa uu idinka dhaafi aa gasheen wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar jannooyin qiimo badan oo biyuhu hoos qulqulayaan iyo caanaha iyo malabka ayaa ilaahay idin siin doonaa waxaa intaasii raaco walaalayaal dee waxani waa waxaa adduunyada ku faafayo dadkeennii ka yimid baaba iman karo oo dee aynu ka qaadi karnaa marka talada dhakhaatiirteennu ay bixinayaanna waxa weeye ugu horreynba dhowrkan arrimood ama shantan arrimood ta koobaad waa tii ilaahay uuna faray ta koobaad oo ah nadaafadda inaynu ku dadaalo ina allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badane qalbiga nadiifiya xaggooda hoosay nadiifiyaan nadaafadda dushana way jecel yihiin oo dahaaraday ku dadaalaan deegaankooda dharkooda jidhkooda intaba sidaa daraaddeed waxaynu aada u badinaynaa weysada wamaa adraaka ma lwuduu weysada maxaad ka taqaanaa nebigu inagu waaniyey sala allahu calayhi wasalam in la cusboonaysiiyo weysada cusboonaysiintiisa salaad walba in loo weysaysto adigoo iska weyse qaba inaad weysaysato xubnaha laga weysaysanayo macnaha marka laga hadlayo weysada iyo caafimaadka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee wiqaayada sameeye lagu ilaaliyo cudurrada ayay ka mid tahay weysadu oo waxaynu arkaynaa 4 meelood ama 5 meelood ee boorka iyo bacadka iyo bakteeriyada waajaha ee la kulma baa laga weysaystaa labada gacmood labada cagood iyo kurtii la madaxii la meydhay wajigii la meydhay sankii afkii dhagihii wixii oo dhan kurtay ku yaalaan intaasa aynu had iyo jeer boorka iyo wixii soo duulaya iyo waxa la wixii ibanaya oo dhan intaasay naga marayaan intii baa lagu 5 jeer ama ka badan marka sunna weysis de sunna tukanaysana weeraan faradkii 5 jeer weysisa baa lagu dad weysadii cusboonaysiinayso nabiguna saas u ahaa calayhi salaatu wasalaam intuu salaadaha isku weyse qabi jiro weyse qab ku tukan jiray may badnayn kaana yujaddidu alwuduu weysada uu cusboonaysiin jiray marka arrintaasina cilmiyan waa mid la soo taabtay hadda inay qayb weyn ka hortaga shayga la yidhaahdo cudurrada qayb weyn ka tahay weysadu taas waa midda labaad marka aynu had iyo jeer qofku dee uu hindhisayo ama qufacayo inuu iyadana ku dadaalo waxaan yara afka lagu nadiifiyo saftiga ama hadduu waayo maradiisa inuu ku daboolo waanu ina baray nabi maxamed sala allahu calayhi wasalam midkiin hadduu candhuuf tufaya buuhi maradiisa ha ku tufo waxaaga isu qab adiga ha kugu egaadaan dad kale ha gaadhsiin marka taasi macnaheedu waxa wey haddaad masaajidka joogto iska tufi daaqadda ha ka tufine ku egow oo marada iyo saftiga iyabaad ku tufaysa sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimkaa waxaa ka mid a markaynu xamaamka ka soo baxno ama aynu doonnaba inaynu wax cunno inaynu faraxalanno nabiyullaahi maxamed baa inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam fariin caafimaad casrigan ha laga dhigo laakiin rasuulkaaba inoogu horreeyey oo aynu kaga dayanaynaa markuu xamaamka ka soo baxo muxuu samayn jiray nebigu ciidduu faraha gelin jiray gacanta ku istijooday gacantiisa shariifka ah sala allahu calayhi wasalam oon balaayo iyo bakteriya lahayn haddana si ummadda tusaale u noqdo ciid istarala ama nadiifa ayuu sidaa u gelinayaa markaasuu ku xoqaya waxyaabaha wax lagu dilana dee ciiddaa ugu mudan sida dee loo yidhiba ayga nijaastiisii ciidda ha lagu maydho marka ciidda iyo biyuhu gacantaa ku maydhaya marka wixii aad hesho caruurta in la baro oo ehelka la baro oo jaariyadaha la baro oo shaqaalaha la baro cudurrada wareeg oo dhan waxyaabaha ilaahay uu ku ilaaliyo ilaahay baa ilaaliye waxaa ka mid a nadaafadda ay ka mid tahay gacmahoo la ilaaliyo qofka meelaha had iyo jeer xamaamada iyo waa inay yaallaan waxa wax lagu nadiifiyaa saabuunta shaambooga waxyaabahan qaalica ahe sharaa cudurrada wareega
taasina aad bay muhiim u tahay iyo qofku marka uu had iyo jeer raashinka cunayana inuu faraxasho iyana aad bay muhiim u tahay waxaa ka mid a qofku marka gacantiisa meelo badan uu marmariyo inaanu isleeyahay gacanta waxbay soo qaata ama nadiif maaha inaanu sanka iyo afka iyo indhaha iyo meelihii manaafidahay daldaloolay ila waa wada xasaasi dhulkaas in aanu qofku marmarinin ee gacanta uu ka ilaaliyo waxaa intaasi raacan uu qofku hadduu dee isdareemo inuu xanuunsanayo wax walba uu noqon karaa xanuunku kan dee faafana waa noqon karaa inuu goobaha caafimaadka si dhaqsaa ula xidhiidho shanta arrimoodba aad bay muhiim u yihiin oo sharcigeennuna uu inoo sheegay waana lagu talinaya had iyo jeer mar walbana alwiqaayatu khayrun min alcilaaj waxaa la yidhaahda ka hortagga oo islaamkeennu uu ina farayo wuu ka fiican yahay ka dabatag oo ah shayga la yidhaahda isdaaweynta xataa karantiimayntii baa sharcigeennu ina farayoo nebiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu noo jideeyey meel haddii daacuun ka dhacabu inta ku jirtaanayay ka bixi cid dabadda ka soo gashaanayay jirin waa ilaahay ayaa wax walba socodsiiye haddana asbaabta iyo dadaalku waa lagama maarmaan iyadoo ilaahay aynu ku kalsoonnahay qadarkiisa haddana iska ilaalintaasina waa qadarkiisa nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah arrimahana waynu baraarujin lahayn allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca wa arina albaaila baailan warsuqna ijtinaabah اللهم إنا نسألك العفو والعافية والعفاف والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم عافنا في أسماعنا وأبداننا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا يا أرحم الراحمين اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا القبول والتوبة والإخلاص اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأقم الصلاة